dibad bax looga soo horjeedo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qosle ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Ballanbaxni oo ahaa mid ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jamlada cinda qarsheed ayaa maanta waxa uu ka dhacay afafka hore ee xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Ballanbaxa ayaa waxaa ka qayb qaadanayay codbixiye ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo maalmo ka hor uu gab uu ka dhigay jenaraal Cinda Qarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada la ruqsiyey ayaa waxa ay isugu jiraan saraakiil xigeen iyo dabley, waxaana xilligii la ruqsanayay qaarkood ay ku sugnaayeen aagga hore ee dagaalka. Ciidamadani maanta dhigay dibadbaxa aan rabshadaha wadan ayaa waxa ay si weyn uga cawdeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ku tuntay xuquuqdii ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dibadbaxayaashii maanta ayaa waxay sheegeen in ruqsadooda aan loo soo marin qaab sharciyeysan, iyagoo intaa raaciyay in jenaraal Cinda Qarshe uu yahay shaqsi ku sifoobay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin siday hadalka u dhigeen. si kastaba ahaatee, barnaamijkii maanta ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dowladda Maraykanku ay dhaleeceysay ciidamada howlgabka laga dhigay, kuwaasi oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 3,000 oo askari. Waana tallaabo loo baahan yahay inuu wax ka qabto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada. Cabdirasaaq Aadan Qoslaye, Khalsan TV, Muqdisho.